السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا داود يال ميل كاستاد نغدا ونيسان كوسو دوادا برنامج كيل سري استاد ايدين كاي من جيري مغالدا عير غابو اسلام مركاسينا كبخا علابه تلفزيون كعالمي استاد برانش كمانتا waxaa igu martiya محمد حسين فرجر oo kamid dhalinyarada magaalada عير غابو محمد waxa uu wax ka bartay jaamacadda Addis Ababa ee ku taala magaalada Hargeysa farca kule waxa uu ka diyaariyay degree medical ama qaybta dawooyinka iyo caafimaadka waxaan ku soo dhaweynayaa maxamed xuseen farjar oo dhinacayga bidix fadhiya maxaad ku soo dhawow barnaamijka il sariye star ee ka baxa telefishinka caalamiga star بسم الله الرحمن الرحيم aad baad maasantahay abdirahmaan ahmed sar adiga iyo baxda saxaafada star ba waad maasantihiin inaad barnaamijkan qiimaha leh ugu soo marti qaadaan waana ku faraxsanahay inaanu qayb ka noqdo dadkii aad horeysiyada hore uga qaadeen maasantihiin aad baad u mahadsantahay waqtiga aad na siisay inaad noo soo ajiibtay ugu horeyn waxaan rabaa inaan dadka aad isu sharaxdo u sheegto maxamed xuseen farjar waayo hordhac yar oo kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkaagi meelaha aad wax ku baratay iyo intaas bismi illaahi raxmaan raxiim maxamed xuseen farjar horta haddii aad igu tiri waa kuma horta waa ninkan ku hor fadhiya run ahaan haddii aan taariikh nololeedkayga wax yaroo kooban aan ka tilmaamo barbaarnimadii waxaan ku barbaaray degmada عير غابو waxaana ku dhashay degmada عير غابو lafteeda waxaan dugsigaygii hoose ama waxbarashadeedii aasaasiga ahayd ku qaatay isla degmada عير غابو waxbarashadeedii ilaa heer jaamacadeed waxay ahayd magaalada Hargeysa inkastoo ay jirtay marar kooban oo aan ka baxay oo internship aan ku soo qaatay Itoobiya gudaheeda laakiinse waxbarashadeedu waxay ku dhammayd Hargeysa waxbarashada marka laga yimaado shaqooyin badan oo aan qabtay waxay u qaybsanaayeen Hargeysa iyo qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliland oo intooda badan kasoo shaqeeyay shaqadeedan ugu dambeysana waa inaan community doctor-ka ahay degmada عير غابو isla markaana aan bare sare ka ahay jaamacadda Sanaag iyo jaamacadda Gulis aad baad mahadsantahay warbixinta kooban aad naga siisay taariikh nololeedkaaga marka laga soo gudbo waxqabadadaada ama shaqooyinkaaga dhowaan waxaa jira urur aad aan filayo inaad fikirkiisa lahayd aasaasidiisa oo dad kooban abaalmarino siiyey oo la yiraahdo ururka saa balse iyo waxa uu taagan yahay ugu horeyn noo sharax waa runta cabdiraxmaan wuu jiray urur dhowaan dad abaalmarino guddoonsiiyey ururka haddii aan in yaroo kooban ka yidhaahdo ururkan saa run ahaantii anigu fikraddiisa aan lahaado laakiinse wuxuu lahaa baalal fiican oo ku duulo oo ah dhalinyaro maskax fiyow oo howlkara saa waxay ku timi wada tashi in magaca la abuuro waxayna u taagan tahay Sanaag Achievement Award oo ah organization u heelanaan doona berbil oo fiican la sameeyey inuu abaal mariyo dadka wax u qabtay bulshadooda qof walba wax buu qabtay laakiinse dadka wax badan oo dinta guuda qabtay ayuu insha allahu abaalmarin joogtaasiin doonaa ururkan saa waqtigii la aasaasay waxay ahayd ama fikirkiisu u yimid 2015 bishii koowaad walow aanan ka garanayn maalintay ka ahayd wuxuu ku yimi baahi weyn oo ay bulshada reer Sanaag ama guud ahaan bulshada Soomaaliland ba ay u qabto ururkan markii hore muddo 2 sanadood ah wax abaalmarin cidna muusiin sababtoo ah wuxuu aad uga fiirsanayey ama uu aad uga fikirayey shakhsiyaadka loo dooranayo inay abaalmarintan berbilowgeeda qayb ka noqdaan muddadaas waxay nagu qaadatay 2 sanadood weliba sanadkii ugu dambeeyey aan xoogga saaro ee 2016-kan aan imiga ku jiro inaanu xulanno shakhsiyaad
بلشادو أي وقمر كي كرتو هاو شاي قبتين فكرة دهال هدو أنا جيمي وحكيري أشخاص بدن وسيابة كل دوان وغيب غالطاي هيرجلين تا وركن يو إنه سيفي عنو سيشقيه إن دمانتو نهادي أبا البان وهايا إلى هنا كجزاء سيو إن وركن ساعة وحو إن حرونتي ساكو وهذا كنت على عرقابه إن شاء الله دقموين كقبل كسنة قدرنا وحكوية لندن مستقبل كدو حرمه إن أنت أكليكم أي كان يو إن سومالي لندن وحمستقبل كوقر شيء سن كهول قالوا أو حبنا كويشو أو ننقض أورور نشنا على أودن كود مسكلي هي وعد والبودن كان حقبتها إن شاء الله وحفي عن أما بالمرين في عن قدوس إندونا إن هيرو قاري كرابلوشة الصومالية دوردون أما جيسك أفريقيا ويكسنية إن شاء الله تاسينا ومركيد إن محمد وحنا أجنحي إن أنا أرفض إنه أنا يعني كتيرين قبل كسنة جمع جودهم بدل كصومالي ده هذا كتير أنا يصير إن عادوا عن بهن إن واحد كتير وحول بمركلة بلعب يو عرقلة ده أما وحيالك كهري ما ده قفكة مركا أما عدة مركاسة سمين إسا ما بوريسا إن ما كتير واحد عرقلة ده أما دوران كرتوا حاسا نجهر حويي إن نجو هول بنا إنتي أنا كتيرني أبوري دا أما صوبن دقي دا برامش كان إن تدخل قابا المرينيا إن وارون أو وحول ببربيلا ولا بربيلا وآه وحيش ليه نعقبده ده قارك أي وطن إن وركن سا وحكي قد وانا يا وروح ورا ودنك كتيري إن هذه سيدا دقن كان نوع عدين دوك سومال لان هاي واحد شيرة وفق عقبات أو كلا هدية لك كلان تو إن أنت بدن يده الرئيسية سي أي دردن ويا لتبلو شيء ده واحد كلا وقبتي أنا أقول لكن هي فكرة تأكد دوا من سمايلنا إن حتى عرقلة ده عن لك كلان نو وإحنا سكدينا إن هالكود كداوينه وبلو شيء ده أردن أنو بدلو بلو شو عنده هدو أيهين سيدا كواشين دوك كلا shinada inta badan wax la yiraahdo waxay aragtaa waxyaalaha falaawriska iyo waxa aad ka qurux badan waxay inta badan jeceshay meel aan macaan ku jiro oo meel wax fiican uun bay inta badan indhahaadu ay qabtaan en ma dooneyno inaan noqono indhahaadu xusiyo kale inta badan xumaan iyo meelo waxyaalo aad u tiriya caqabadaha naga hor imanaya alxamdulillaah may badnayn een wax weyn oo aan anigu imi ka tilmaami karo oran karo waxa sa jireen ma jiraan hadii sabay ay jiri lahaayeen een bulshada anagu waxaan ka gudbineyna fariin ah een inaan wanaag kala kulanay de waxaan loogu filan wanaag dad badan oo soo hambaliyay oo qaar kooda ay munaasabadina la joogeen qaar media ay ka arkeen ama social media oo dunida dacaladeeda ay nooga soo hambaliyeen intaas xataa inta kale een sida kale waxu arki karta een wanaagooda ku dabiqi karta oo een aan wanaagooda anagu qaadanayna marka wax aan imi halkan ka tilmaamaya oo aan ku oranayo waxa ay waxa jiray ma jira een waxaanu ogsoonahay in dadku urro ay hor u sameysnaayeen kani kaga duwanaado inuu abaal marinayo waxa jira wax loo oran kara ama bulshada qaar kood oran karaan een armu urradii horo kale uu noqdaayo waxa jiray urro soo qaata marmar mashaariic yar yar waan wax iyagu bulshada aan qaar kood u danayn maxaa kaga duwanaan kartaan ururada hore een waa runta een bulshada in haday maqasho urur kulli waxay sawiranaysaa een inuu cid baatna shibu yahay oo cid ay fangareeyneyso qof dadkaas ay dhaqaale ku qabaan een anigu ururada kale kama hadlayo waa laga yaabaa inay jiraan urur sidayado kale een laakiin si hadii aan kanaan anigu xogaalka waahay ama aan founder-kiisa ahay aan ka hadlo waa urur volunteer ah een waxaan nooga marqaati abaalmarinihi aan bixineynay marka laga yimaado shakhsiyaad kooban oo xubnaha ururka ka mid ah oo si gaar ah noo caawiyay iyo shakhsiyaad si kale oo dadbanba wax nooga taray marka laga tago waa urur isagu dhexdiisa ka keenay een dhaqaalahan iyo abaalmarinahan bulshada
ان اي داد كان بلشادة فيقر اسكو اي صوحو شين لغو ابال مرني وداد يعني جيب قود اي كاتيميد ان ويجران شخصيات مركي اركين فكرة دا تولموني لوادو وحكو درصدي او ان عان ربو انان الكن عادو غم هاد نقو هدي اي با اركي انا مدعوان كران برنامج كان ان لكن سي انو وحيالها ان ربنو انان كقدو انان نوحا كميدا انو هاد بعيدة ان متلي انو ayun baanu afkeedana ku hadlaynaa imka wax jiray oo roob badan oo bixiya abaal marino oo anaga naga horeeyay muddooyin badan oo sanad aan soo shaqeynayay een inta badan magac weyn bay sitaan laakiin si magac weyn bulshadii ay metelayeen oo dhon kama muuqato een xarumana kuma ay lahaa gobolada een ay metelayaan ama degmooyinka metelayaan anagu markaa imka waxaan kaga duwanaan karaa si aan wixii u rumayno gaar ahaan iminka tii ugu dambeysay aanu qabannay oo kale boorarkayga iyo stikaradeedu waxa ku taalay dadkan inay yihiin hal doorkii laga soo xushay ama ugu wax qabad ka badnaa laba dhinac weliba dadka bulshada inaanu halkaa ka yar jahil saaraa fiican laba dhinac oo dhinaca waxbarashada dhinaca caafimaadka oo weliba ku kooban degmada Ceyrigaabo degmada inta u jira haday noqoto baran haday noqoto in kastay baran gobol gaar ah tahay een haday tahay ciilif weyn haday tahay degmooyinkan magaalada ku hareereysan xataa maan oo dhan waan mitila sababtoo ah maan u qiimeyn dadkooda wax qabtay ee labada dhinac wax ka qabtay marka annagu mar walba waxaanu kaga duwanaanayna inaannu ilaalino xuquuqda dadka la rabo in la abaal mariyo bulshada ka soo dhexbaxayaan oo aanan iska qaadan magac bulsho aananu dadkeeda aananu xog ama wareysiyo aananu ka ururin waxyaabahan oo dhan kaga duwanahay waxaanu kale kaga duwanahay in anagu ma rabno kaliya inaannu abaal marino oo bulshada siino isla markaana waxaanu ugu jirtaa inaannu dadka oo dhan u beddelo inay noqdaan dad wax badan qaban kara oo aan yaani kaliya rabin inay abaal marin uu helaan laakiinse waxaanu sameyn doonaa in lakcharro ama khudbado aan ka jeedin doono howlal aan bulshada ku ballamin doono oo aan bulshada ku dhiirigelinayno inuu qof walba uu yahay hal door qof walba uu wax badan qaban karo laakiinse aan abaalmarintan ay tahay uu in qofku sii dhiiranaado oo bulshadana aanu baro roolka ama doorka uu kaga jiro si bulshada uu dhexdeeda uga helo ixtiraam iyo qadarin badan oo waxyaalahan oran karo anagu aad baan xoog u saaraa kagama hadayno qofka markaanu abaal marisiino waxaanu eegaynaa hawlgalka shaqo ee bulshada uu hayo sida uu bulshada ugu hagarbaxayo een kuma ceebayneyno hadii uu gaab isku yimaado oo ay chance fiican bulshada soo siiyay waxaanu dooran doonaa dad kale oo roolkiisa bulshada u meteli kara oo aanu abaal marino siin kara oo aanu diyaarinaynaa si aanu booskaasi bulshada dib aanay uga soo noqon een waxyaabaha aanu imika insha Allah ku tala jir een intaas waa inta aad kaga duwan tihiin ururada kale iyo waxa higsanaysan qayb kamida een ururka markaad aasaasiseen ama fikirkan aad keentay ka hor maxaa sabab u ahaa maxaa aragtay maxaa kugu dhiirigeliyay inaad urur noocaas ah oo dadka abaal mariyo oo iskiisu xilqaama aad sameeyso een waad mahadsantay Cabdiraxmaan een waa su'aal aad u muhiim ah een ururkan inaannu aasaasno wixii ka dambeeyay inay bulshadu ogaato een waxaan oran karaa waxa ugu muhiimsan ee aynu halkan u fadhino ama barnaamijkan u sii deynayno een ururkan inaannu abuuro waxa koow ka ah oo ay bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Soomaaliland iyo weliba si guud dhulka Soomaaliyeed iyo Bariga Afrika baynu gaadho aan u higsanaynaa waxa weeye een kulli jirka bini'aadamku tusaale ahaan metelan oo kale wuxuu u baahan yahay si uu shaqo badan qofku u qabto wuxuu u baahan yahay energy iyo waxyaalo cuntooyin uu quuto u baahan yahay si activity-giisa iyo shaqadiisu ay u badato een waxa noo muuqatay inay jiraan dad badan oo bulshada rool ku leh oo wax badan oo danta guud inta badan qabanaya oo misana aanay bulshadu ka warhayn dadkaas xogogaal la wahayn dadkaasna ay iman karto hadii aan yaani la dhiirigelin ama lala ogaan waxay bulshada u hayaan in qaarkoodu gaab isku iman karo
كو إنان كهر تغنو إن بلشدة إن هالدور كا هالش هالكر كا بلشدة واحد تر كا وقبنا يا ولي بدين تجود كهر مرن يدنت جار كا إن أيدا كاس يا هذا ددي بلشدة ودي سبرتان وقدو بدكو بعد أنواع أساسني وحكلو نوك اللي في الرضا نوعا وكلا achievement كما وارس كدت كميلا سري قارة إن واحد بدن قبته وكله إن أي يعني كوير أي كوير يهين دك مدن عرق أبو يجودهن قبل كسنة سدوا كله جودهن إن ودن كنا أي كوير يهين إن واحد كله نقول اللي فيا وحوي إن لشدو إم كلام أوران كرو أقون ودن كيم تشرتو لما أوران كرو إن ودن كشقو تشرتو لما أوران وحصل لما أوران كرو لكن سي وح ضد كي كديمان qofkii wax qabanayay macallin ha ahaado arday ha ahaado in qof masuul dawladeed ha ahaado in qofku dhinac doono bulshada kaga jiro qofku hadii wixii uu qabanayay uu ku waayo cid ku tiraahdo wax fiican baad qabanaysa bulshada u baahan mustaqbalka dhow mira fiican bay wax qabadkaaga dhalaya haduu waayo wax laga yaabaa qofkaasi inaanu xataa niyad u hayn waxan uu qabanayo وأنا تكنتي بقول كي بس ديتن دتك سوماليات دارهان دتك بلشدينا معها دتك قناعة سن قفنا كم قناعة سن شق ده هيو صوبتوا أوحوا أركاون إنه كده أفسنا يو إن حوجي غير مش قاعد غير مش هركا لكن سأنا كفر أحسن إنه شق ده نشوفه هدي قفكو أنا وحي حسينين وحكر دلنا كرتا إنه قف كاسي aan wax badan qabanayn marka bal inaannu bulshada lafteeda aanu tusno inay shaqada hayaan ay tahay mid ay xiseynayaan ayna kani helayaan si ay wax badan u qabtaan waa sabab kamida sababaha aan ururkan u aasaasnay ama ka dambeysay aasaaskiisa aan ma koobi karo oo waxay noogu yaalaan aan constitution ururku aan qayb kamida sameeyay sababihii iyo afkaartii ka dambeysay إن لا سمعيو بلشدن لكن سي إنو هيك سيغا أهجارو إن قف والبا أو سوماليات أو نقضو كارهان دادك بلشد ودن كينو أي نقضو داد انتلاك جواليسا وإن داريو حبادن غراد أه إن نقضان أيون با كميدا أفكارتا أما سوابها أوروكان لو أساس إن أوروكو إنتي حبنود بكا كوبان يحي محاسي isku xulateen xubnaha ururka uu ka koobnaado ururku wuxuu ka kooban yahay iminka ilaa 12 xubnood buu ka kooban yahay 12 xubnood waxa lagu soo xulay qaarkood waxay ahaayeen ama qayb ka ahaayeen gudigii ururka inta ka dhiman waxa lagu soo xulay marka fikrad oranaysay yaa ka fog bias ama inuu een dadka oo kale xdo yaa ka fog jahilnimo iyo waxyaalo badan oo bulshadeena imika aad u dhaxmara yaa ka fog balwad iyo xumaan iyo waxa laalay wixii qof binaaadama u noqon kara dhaliil markaan intaas la eegnay waxaanu kala shakhsiyaadka qodobka ugu muhiimsan ee lagu xulanayo kamid aha qofkan xiriir intee leeg buu leeyahay ilaahay waa qof xiriirka isaga ilaahay hagaajin kara ayuun baa bulshada inuu u mahad noqono garan kara marka waxaanu kala jirtay oraah ahayd qofka aaminsan aan xulanaynay ah wanaagu maaha kanaad adigu isku qirayso ee aad leedahay wax wanaagsan baan qabtay ee waa kala aad u qirayso bulshadu wax wanaagsan bay qabatay ama hebel wax wanaagsan buu qabtay shakhsiyaad kolow sifada leh oo bulshada og inta wax wanaagsan qabatay ama ku sifaysan ma jiraan shakhsiyaadka markaa qodob noocaas ah lagu soo xushay waxyaalaha aanu xoogga saaraynay kuwaas unbay ahaayeen dhinacyo kale oo badan oo iyagana shakhsiyaadkan lagu xushay ama lagu doortay way jiraan ma ahayna xidhmeen waa intaa ku kooban yihiin weli way ka badan karaan intaa waayo annaga keliya waxa ma qiimeyn karo waxaanu insha allahu ku tala jiraa xubno intan ka badan oo kinsi aynaan helo yacni tiris dheera
si mararka codkoo kale uu yimaado la isu dheeraado hal dheeri in aad dad mahsan tahay su'aasha aan ku waydiinayaa kale waxay tahay dadka la abaal marinayo laga yaabaa in dadku yiraahdaan talo dadkii baa la abaal marinaya dadka la abaal marinayo waa dad noocay ah ma leeyihiin ma dadka bulshada rayidka ahba ma labada qaybood ee bulshadu ka kooban tahayba waa dad noocay ah dadka la abaal marinaya maxaa se lagu dooranayaa inkastoo hore u soo yara sharaxday in qofkaasi abaal marinta mutaysan karo بسم الله الرحمن الرحيم شخصيات كا كانديديتس كا نوقون كارا اما مرشح نوقون كارا ابال مارينتن اني هيلان وحياله بدن با لوو دوران كارا ايمغا تسالحان حدي ان سو قاطو سنه كان 2016 كي ابال مارين بانو بخيناي ابال مارينتا هل دينا بانو ايغيناي او بلشدا سي غود وحن ويغينا ريمها بلشدا سيجارة وحن ويجيني دت كهر مرك كسمية جود هان قبل كسنة جار هان ديج مد عريقة ودين عوح برشدة يعاف ماتك إن شخصيات كانوا حلوين إني مركا مرك هراء دت كوح بقلن قبطي إلا بضع دين عويل بس دين عاف ماتك دين عوح برشدة كقبطي أيان حوج ساريني إن مرك إلا بعد أنا جو إيجيني شاب خيالا يدغالها aanu haysano waxaanu sii doonay qof labada dhinacba wax ka wada qabtay hadii aanu heli karo marka shakhsiyaadkaanu dooranay wado noocaas ah ayaanu u maray insha Allah mustaqbalka waxay noqon doonaan dhinac walba oo arrimaha bulshada ha noqoto dhinaca siyaasadda ha noqoto siyaasiyiinta ha noqoto sababtoo ah siyaasigu hadii uu wanaagsanaado laguna hambalyeeyo waxa wanaagsan ee uu qabto waxa uu bulshada u sii kordhinayaa wanaagii iyo waxtarkii uu lahaa wana meelaha aan oran karo runtii way mudan yihiin in abaalmarin loo gudoonsiiyo laakiin sanadkan maanu dooranayn dad siyaasiyena waxaan hormarinaynay dhinaca arrimaha bulshada waliba labada sektor ee caafimaadka iyo waxbarashada oo aan u dooranay labada sektor iskamaanu la jeclaysan waxaan u dooranay waa labada sektor ee bulshada waddankeenu ay u liidato si gaar ah gobolkan Sanaag oo ah gobolka fog gobolada kale uu kaga liito gobolada kale sidaas ayaanu ku dooranay marka dadkii aanu xulanay labada sektor ayuun bay ka soo baxeen tiradooduna may badnayn 3 qof oo kaliya ayuun bay ahaayeen waxaad noo sheegtay inaad duwan qabateen abaalmarinna bixiseen 3 qaybo 3 qof aad siiseen isla markaasina aad u doorateen baahiyaha ugu weyn gobolka yaala oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka waxa jira kulan marka abaalmarin la bixinayo oo dad ay kulmayaan ama munaasabad abaalmarin la qabanayo kulli dhaqaale kama badna cid ururkiina ka baxsan oo idinka caawisay markii hore iyo markii dambe ama markii dambe idin la qaadatay fikirkan ah inaad wax u yaabaal marisaan oo tiri gacan baan idin fidinayna ma jirtaa markii hore si ma jirtaa bismillaah raxmaan raxiim markii hore way jireen cid naga baxsan oo qayb ka ahayd oo aan rabo inaan si gaar halkan uga mahadnaqo maxamed ismaaciil waxa kaloo jiray shakhsiyaad kale oo iyagu ama fikran ugu darsadeen ama sometimes shaqooyinka noo qabanayeen ha ahaadeen kuwa ka muhiimsan kuwa aanu wadnoba way jiraan laakiinse intii hawshu waxay u badnayd dhexdayadun bay u badnayd yacni waxaan kula uga jeedaa dhexdayada ururkasa ama Sanaag Achievements Award guddidiisa iyo howlwadeenadiisa ayuun dhaqaalo u badnaa marka laga hadlayo cid markii dambe hawshan ay fushay ee bulshada iyo miidiyahaba ay gaadhay cid noo ballan qaaday ama qayb nagala ahayd abaalmarintan sii wadideeda ama horumarkeeda weli ma hayno laakiinse haddii dhinaca wanaagsan aan wax ka eegno waan rajaynaynaa inay iman doonaan insha allah ashkhaas danaynaya inay dadka waxa wanaagsan qabtay
أي هرمريان وحلي إلى هذا المال ملك آخري إن هدي على ذو حنون كدرينتو إن واحد هاي قف نول باتا لكن هدي على درينتو حنون كبلش هذا كله واحد هاي إن بني آدم بالي هذا مرقى هدي أن سكله وبدله هدي على وانا جا جا درينتو واحد هاي قف في عن باتا هدي aad dareento wanaaga bulshada kale ay sameysayna waxa tahay qof kariima oo aad u weyn aad baad u mahsantahay ee daawadayaal barnaamijku waxa uu ku dhow yahay guntii iyo gabagabadii branchka daawanaysan waa branchka Ilsariya Star ee ka baxa telefishinka caalamiga Star waxa idin la socodsiinayaa Maan Ahmed ee Ilsar branchka waxa ugu martiya Maxamed Xuseen Farjar oo ah aasaasaha urur la yiraahdo SA oo u taagan SA een ururka een abaalmarinta een haldoorka sanaag een branchka intii aanan soo gabagabeyn waxaan doonaynaa een inaan ku waydiino ururka ma sii wadi doontaan dadka idinku soo biiraya ama waxa way dad ma idinku soo biiri karaan bismillaahir rahmaanir rahiim ururka een horta uu sii shaqeyn doona een insha Allah een ma aha anaga wax aanu gacmaha aan ku haysan doono een hadii aan aragno cid nooga wanaagsan way joogan laakiin sidii aanu la kulanno ma aaminsan anagu inaan ay ku ugu wanaagsan ay waxaan wadayay hadii ay xubno een aad nooga wanaagsan oo hawshan qaban karaya oo bulshada dhexdeeda iminka jooga ay noqdaan ku nagala wareegaya xataa waxaan diyaar u nahay inaan iyaga ku wareejino ما يعني ان وح انو ربنو ان انا نو وح غارا اما دان غارا ان كوفشنو ان حبنو هو يكوم نان دونان وما نقون دونو كلاس دي دبدا كفرن ومال بار دي لغو سو دارو لكن سي ولي وي بنايين حبنو دور اه او وباهن يهي اروركو ان وحا كلو بنان ان بوساسكي وغاركو دان ولي لبوحين ان انو سيشا غاية اروركان een anaga way naga go'an tahay een wixii qadarka ah ee nabaajinaya ma sheegin ama diid ee nafta la waayay ma sheegin laakiin waxa noo qorsheysan insha Allah in aanu ururkan sii wadno oo uu noqdo urur la kala dhaxlo oo bulshadu ay isku abaalmariso iskuna fahanto keeda wax tar kale ee wili wax badan taray qof aan wax tar lahayn ma jiro aad baan uga cudur daaranaya in aad aan kelmadda adeegsaday laakiin si kuwada wax badan taray ee waliba danta guud ka shaqeeyay ururku wuxuu taagnaan doonaa sanad walba inuu shakhsiyaad kooban ashkhaas aad u kooban u abaalmariyo sababtan dadka kooban u dooranayna waxa weeye dhamoor ay quantity-gu yaraado ama tiradu ay yaraato waa dhamoor uu quality-gu bato oo sii kordho xaggii tayada marka ashkhaastu aad bay koobnaan doonaan haddii bulshadu qof ay la tamaniyeen ama ay la naawilayeen inuu ka mid noqdo ashkhaastan xulanno oo ay weliba iyagu qaarkood nala soo xulaan oo aan sanad uu furi doono een sanadka aduu ka mid noqon waayo sanaduhu way badan yihiin haddii la noolaado een qofka sanadba meelo inaan xoog saaro way dhici kartaa haddii aan markaa sanad meel xoog saaro oo la arko qof kale oo kaga mudnaa walaahin si sektor kale ama qayb kale wax ka taray hana loo cudur daaro wax laga yaaba sanadka kale inaan qofka soo doorano hadba inta jeebka yagu u noqdo abaalmarin ah ayaan dadka gudoonsiin doonaa abaalmarintayadu ma koobnaan doonto mar walba oo dhinaca dhaqaale uu kordho insha Allah waxaan laawilaynaa inaan abaalmarin lagu farxo oo bulshada oo dhan ay u riyaaqdo aan weliba mararka qaar bulshadu ay tamaniyeyso inaan suurtagal ahayn inaan fulino ayaan ku rajo weynahay marka waa urur sii socon doona waxaan fariin u dirayaa haddii ay jiraan ashkhaas aad u danaynaysa way joogaan weliba kuwa nagaga haboon baa jooga nooga aqoon badan baa jooga nagaga xikmad badan baa jooga inay u furan yahay weliba ilaa iyo booska ugu sarreeya in uu furan yahay oo aan ahayn wax laga leeyahay mar hadii uu yahay wixii oo xarimaha bulshada khuseeya waa hawl hawsha cidii gudanaysa bulshada dhinacay doonta ka ahaato waan ku soo dhaweynaa
ان bulshada idin daawanaysa ee jacaylaysata ururkiina inay ka mid noqoto ama ku soo biirto ee jooga meelaha in badan ama caalamka qayb ka mid ah sidee bay idin soo heli kara ma leedihiin in meelana ila kala soo xidido haday aad leedihiin bulshada inaad fariinta gaarto aan waxa jira in xafiisku yaala degmada Cerigaabo oo urur ku leeyahay aan ما حفيز إمنك وسيفي عنه هول قلي أو يعني أن قلب كيسي وحسيون عنده ما يسترن يهين قف كتير من العرقابة كسوعا حفيز كي يكونوا تلمع بدونا إن شاء الله أن هنا نسويه لكراء أو عرقابة أن أنت بدن ده أنا حبني يارو باكودن أو هبي إنك وانا لود تشوي حبنا نوي وده مقدين ده كنا كبحسن دعمو إنك قارئ رسم دعمة العرقابة wadanka gudhiisa iyo dalka dibadiisa dadka ku nool aan waxaanu aasaasnay oo aanu sameeynay in beej u leeyahay aan ururka Senaga Achievements Award oo saa la yiraahdo aan waxa kale oo jira xubnaha hadii cid ka mid ay garan karaan kulli mar hor u ka baxay barnaamijkan aan star isagoo ah war ashqaasii habeenka metelaysay xubnahan aan ururkan saameteleysay cid kamid ah hadii aad contact wada haysaan iyagana waa laga la xiriir karaa wana la heli karaa aan waxa ugu wanaagsan aan rajaynayno in lagu helo waxa weeye in laga soo doono goobta uu ku yaalo aan oo ah degmada Cerigaa aan imika waxa aan ogtahay maxamed in technology-du aad u shaqeyso marka aad doonaysaan inaad wax weey wax tiri sanadkiiba waxaanu doonaynaa inaannu cid aan abaal marinsino dadka kale ee idinka idin ka baxsan ururku iyagu fikir ahaan ma idin ku darsan karaan oo ma u sameyn kartaan meel ay wax weey email idin ku soo diraan ama qofka ama shakhsiyaadka marka la kala dooranayo kuwa priority galay ay marka soo yana idin la doortaan ma sameyn kartaa amaasan tahay waa su'aal aad muhiim ah aan mar hore waxaan ka yar dhawaajiyay aan sanduuq inaan u furi doono bulshada sanduuqasi aan electronic u noqon kara oo yaani mid aan social media ha iyo meelaha ama emailisa sidoo kale wuxuu noqon kara mid caadi ah oo bulshadu ay waraaqo intay soo qoraan ay ku ridi karaan hadii bulshadu aanay nala xulayn waxaanu keenayna ma aha wax soconaya bulshadu iyaga nala xulaya iyaga tilmaamaya kooda wax badan qabtay aan waan sheegi doonaa sektoradaanu hadba sanadka xoog saarayo iyo hadii ay sektoraduba sanadka dhinac walba aanu cid ka soo qaadanayno aan inta badan waxa qofka qiimeyn kara waxa weeye qofka la jooga aan intaan xoog saarayna waa dadka degmooyinka iyo gobolada Soomaaliland ku nool inay nala qiimeeyaan xogaalka waa dadka dibadda naga maqan aan codkoodu wuu furayahay waanu sheegi doonaa mararka ay soo dhawaato codaynta la bilaabi doono candidateska inta bulshadu nala xusho ayuun baa hadhowto tartanku uu dhexdooda imanayaa ma jirayso cid la ogeysiin doono inuu xubinka yahay dadka sanadka u tartamaya abaalmarinta ama aan xuli doono laakiinse bulshadu iyagu way nala ogaanayaan oo waa kuwa xulaya waxaan rabnaa inaanu dadka aan xulano ay noqdaan dad aan yani kulamo inta lala yeeshay lagala soo tashan oo la oran abaalmarin baad u qalantahay ay tahay dad ay bulshadu garteen oo ay bulshadu u soo xusheen inay abaalmarinta gudoomaan ka insha Allah sanduuqaasi ama electronic ha noqdo ama ha noqdo mid caadi ah oo bulshadu ay si gaar ah inta u timaada xafiisyada wax ugu ridi karto noo qorsheysan tahay insha Allah inaas een branchkiinu waxa uu ku siisib qoya gabagabadii kelmadda u dambaysa bulshada ku daawanaysa maxamed xuseen farjar ahaan maxaad oran lahayd bismillaahir rahmaan rahiim bulshada horta hal qodob uun baan anigu rabaa inaan kala hadlo waxa wanaagsan ee uu qof qabto hadii aynu ku abaal marino horta iyay dhaliil muuqan
حتى هدي عاد أعرق توقف قاسين ونقضي أما أنا لنك هكاهين قف يعني عاد واحد بدن كتوه ميسو إن أرد واحد وأنا أكسني نقبتها يوم بلقوا أبا المريي إنه واحد خريبي لقوا أبا المرين مركا هدي إنه أبا المرين نعيد أرتين إنه ما حد نقنه وإن رجينه إنه إن مرؤنا يمن دونتو إن إن قف كيكو هبونانا أبا المرين يعني كل وان دالينا لكن هذه إن كيس أي بلشادو سيوه محوغ عرقتو قدب كاوان يردي ريقلن لها إن وحن كلاو تلمامي لها إن أنه وان خلدامي كرا إن وان وحساحنا وان قبان كرا إن مرغانو خلدانو إن لو عذر دارو إن فعلو إن لو دافو تلمامي إن وحيابان ربنين أن وحكا بدلو وحن وادوغو وحن وين هاي قف والباو طلب حينا غسية وان سودو وينينا een afkaartiina iyo kuwa ay qowaa isku mid een waxaan bulshada markaa aan oran lahaa een waxa idinku aaminsan tihiin idinaa wanaagsan waan idinku taageersanahay een wax badan talooyinkiina waan qaadanayna idinka iyo anagu isku mid baan u nahay waxaynu rabnaa inaan bulshadeena aanu gaarsiino meel wanaagsan magaalo walba oo wadankeena ay noqoto magaalada Rajada iminka magaalada ugu horeysay laga aasaasay oo eri gaaban ay noqoto magaalada Rajada ugu horeysay aymin waxaan u jeedaa een Rajada makaan leeyahay magaalo qof walba oo dunida ku nool uu mar u naawilo in magaalada yimaado sababtoo ah hadii dadka wax badan qabanayay magaalada ku bataan magaalada isbedelkeeda iyo dhinac walba ha noqoto bilicda aqoonta fikirka wax walba isbedelayaan marka waxaan aad u rajaynayaa in wixii khaladaad ee aanu sameeyno in loo cudur daaro faalooyinna nalo dhaafo annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaan sax doono in waxaan kala bulshada la wadaagayaa ama fariin ugu diraya cidii aan danaynaysa inay si uun qayb uga noqoto in dhinaca dhaqaalaha waliba uu furan yahay in waxaan jecel lahay anagu organization iyo hay'adna kuma tirsanin idi volunteer yani doonaysa in uu ajar yaaba halka noqdo ma doonayno shakhsi mansab magac iyo maamus ku raba sababtoo anagu inta ma rabno inta kuma doorayno hadii maanta aanu helo cidii nooga fararuubumlayd ee nooga wanaagsanayd waan wareejinaynaa marka waxaan inay noqdaan waxaanu Ilaahay dirtii u wadno oo aan naga ahayn in cid gaar raali gelino inaynu siyaasi ku taageerno mid kalena ku baabino inay qayb bulshada kor ugu qaadno qayb kalena hoos ugu dhigno waxaas oo dhan wixii keenaya xataa lacagtaadu hadii inta ay tahay mid dabada ku haysa ma aqbali doono kuma aan faraxsanin mana soo dhaweynayno laakiin wax allaalay wixii dar Ilaahay loola jeedo ee kaa in bulshadu ay kor ugu kacdo waan soo dhaweynaynaa talooyinkaaga ayaa ka muhiimsan dhaqaale walba oo qof walba nasiiyo hadii aanad karayn inaad xataa noo timaado oo kulana la yeelato meelaha aanu social media ku arki doontaan weliba pages badan inaanu sameyno oo qaarkood ay monitor garaynayaan qayb arrimaha bulshada ka mid ahay ayaan rabnaa inaanu ku baahino oo aanu rabno inay qof walba uu noogu dhaafi karo fariin wixii tala iyo tusaale ah intaa marka laga yimaado waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa anigu run ahaantii haddii aan fikir kun lahaa dad baa jira ashkhaas ah oo gaar ah oo ama xubnaha ka ahaadeen ama dibadda ka joogeen oo haddii uu horumarka ururkani waan rajaynaynaa in maalin uun meel u saagi doono aan xusi doono oo meel wanaagsan gaarsiiyey ha u badnaadeen xubnihii ururkan dhaqaajiyey oo insha allaahu marar dambe haddii aanu nasiib u yeelanno inaanu bandhigyo sameyno aanu ku xusi doono waxay jecel yihiin inaanay muuqan laakiinse markaan horta idinka bulshada muujino iyagana waan muujin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo marka aragtaan dad badan oo dhiirraday oo wadankooda aaminay wax badan qabtay la arku yididiilo fiican oo bulshadeena dhex timi waxa ballan ah dadkii afkaarta ka dambeeyey
si uun talanaha noqotay uga qayb qaatay saxaafada lefteeda qaybihi naga taageeray inaan dhamaantood aan sameyn doono insha Allah inaan maalin u sameyn doono ayaguna bulshada ay isbartaan marka insha Allah in inta ayun baan bulshadeena u dhaafilaa aad baan mahadsantahay ayo shukr daawada yalitaas waxay noogu soo dhamaaday barnaamijkeena il sar iyo star oo idin ka imanayay magaalada Ceer Gaabo waxaan idin la socodsiinayay aniga oo Cabdiraxmaan Axmed il sar waxaan idin kaga tagayaa tan iyo intaynu todobaadkan todobaadka xiga ku kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh